شركودن جرايد ودا جيركه هرغيسو كو قبتين محمد محل بقره وزير دولها وزاره داريمها ديبدا يسدو كلام محمد موسى ديري وزير دولها دنكا امنيغا وزاره داريمها غودها اي وحي مركي وكوريس كغه هادلين دعدوين كوصب سومالي لان غارحنا dilka dhacay deegaanka gobolka Gabeley oo lagu dilay dad ajaniba isla markaana ka soo jeeda dalka Ethiopia waxay sidoo kale shacabiga Soomaaliland ku booriyeen in aba yaraatay aanay saameyn ku keedin dadka rayidka la nool ee ka soo jeeda qoomiyada dooromada dalka Ethiopia iyagoo u sababaynaya dilkii ka dhacay qayb ka mid ah deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale oromadu ay wada degan ee bariga dalka Ethiopia dadka la laayay ehelkoogii in badan ba halkan joogta Hargeysa joogta Boorama joogta Gabeley joogta dalkeenna sidoo u dhan yahay kala joogta waan farayaa dadweynaha reer jamhuuriyadda Soomaaliland inay dadka oromada ah ama Itoobaanka halkan jooga aanay wax dhibaato u geysan waa ogsoontiin xalayto in laba lagu dilay muxuu ahaa kontroolka Cabdulla nina lagu dhaawacay meedkoogu wuxuu yaalaa talaajada wuxuu Hargeysa dhaqtarka Hargeysa sidaa daraadeed waxaan leeyahay dadka waxba yaan loo geysanin hal la ilaaliyo waxaan farayaa dhammaan baciidamada qaranka inay sugaan nabadgelyada dadka ah ilaaliyaan dadweynuhuna baa dhinta kuwaasi soo noqon maayo inaanay wax dhibaato halkan ka geysan ma farayaa ilaahay meel ku wada abuuray waa dad xad yari u dhexeeyo inay ilaaliyaan oo ay dhowraan isdhexgalka iyo wada noolaanshaha ummadahan ilaahay halkan ku abuuray waxaa la baarayaa kiiskaasi siduu u dhacay dadka dhintay allah u naxariisto Soomaali oo dhan ba magaca Soomaaliyeed oo dhan ba ku jira meeshu doonaha jooge marka waxa waajiba uun case-kan oo aan baarayna inta go'aan rasmi ah laga gaariyo Itoobiyaan oo aan ka wada xidhnay inta go'aan rasmi ah aan gaarayno in nabadgelyada dhinaceena la ilaaliyo oo dadka wax loo dhimin waa qoomiyad ba Itoobiya ay wax laysay ba la leeyahay marka baaritaan ba wali lagu jiraa oo safaaradda halkaan noo joogtayna baaritaanka ay hawsha qayb ka tahay أو فيصل محمد آدم فيصل فيفا تفيق على ميجا سومالي كيبل مقالة درقيسة